waxa ayaan daraa ah wiilka isagoo 5 sano jira eelbuur la qabsaday maanta waa 20 jir aan aqoon calanka Soomaaliya soo u yaalo iyo wadan Soomaaliya la yiraahdo aan aqoon oo maalintii 5 sano u jiray soo aqal lahayn shabaab ay qabsadeen 15 sano la haysto maantana aan wiligiisba arag calankii Soomaaliya calan madow ma ahna calankii Soomaaliya aan arag haddaan soo laabto galmudug hadda waxa ka socda howlgal baaxad weyn oo nimankii qawaarijta lagu xoreynay howlgalkaas waxa hoggaaminaya madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor runaantii maalintii saddexaad furunta dagaalka jooga taliyaha ciidamada qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga gudoomiyihii gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo badan oo xilibanaya u badan mataqana xilibanaha heer federaal ah iyo xilibanaha galmudug u badan howlgalkaas oo dhowr maalmood socday runaantii waxa laga sameeyay horumar aad u ballaaran qaybo kala duwan baana loo qaybiyay tusaale ahaan howlgalka ee loogu magac daray wuxuu ka bilaawday halkan dhusmaree banaankeeda oo ceel calimiri uu ka bilaawday sinadhoqo baa lagu xujiyay labidullaa lagu xujiyay maantana waxa la joogaa ceel la helay baa la joogaa halkaas waxa weeye dhaqaaq aad u weyn baa laga sameeyay nimankii qawaarijta ahayna waa jabeen targetkuna waa ceelbuur howlgalka labaad waxa waaye waa howlgalka caado kibir ka dhaqaaqay maygaag iyo dhisiqa iyo abuurey iyo dhuumoodle iyo deegaano badan baa la maray targetkuna waxa weeye qaayib weye ilaahay adduu yaraado maanta ama berri waa la tegayaa ilaahay adduu yaraado dhanka kale howlgalka c oo asagana ka bilowday gurceel ka bilowday hadda wuxuu sii marayaa jow oo runaantii u dhow ceelbuur u dhow marka la fiiriyo gurceel iyo ceelbuur jow waxay u dhowdahay ceelbuur wax ka yar 40 kilomitir baa dhankaas ceelbuur loo jiraa howlgalka ugu dambeeyana waa midka ka bilowday wasiil banaankeeda oo hadda maanta bacaad weyn la dul fadhiyo la sii mari doono ilaahay diyaar ah shabeello iyo deegaano ay ka mid tahay camaare iyo caad iyo ilaa iyo xaran dheere ilaahay diyaar ah marka howlgalladaas waa weyn oo 40 dhinac ka socda ayaa galmudu ka socda maxaa laga rabaa marka shacabka shacabka qayb weyn bay ka yihiin howlgalkaas is abaabulay ma taqaana guusha maanta la gaarayna waxa horseed u ah shacabka dowladda iyo laamaheeda kala duwan waxa la rabaa gurmadka inay ka qayb qaataan agaasimo waaxidyada agaasimayaasha wasiirada xildhibaanada dhammaan waa in gacanna bulshada ugu adeegaan oo shaqadii wasaaradaha wadaan gacanna ilaahay diirada howlgalka ay uga qayb qaataan kii geli kara iyo kii u gurmad kara iyo kii lacag ugu deeqi kara iyo kii biyaha iyo caanaha ka daba wadi kara marka annagoo dhan waxaan oodan ah galmudug xor ah waan ku raaxaysano meesha aan rabno marno cid dulman aysan jirin waxa ayaan daraa ah wiilka isagoo 5 sano jira ceelbuur la qabsaday maanta waa 20 jir 20 jir aan aqoon calanka Soomaaliya soo u yaalo iyo wadan Soomaaliya la yiraahdo aan aqoon oo maalintii 5 sano u jiray soo aqal lahayn shabaab ay qabsadeen 15 sano la haysto maantana aan wiligiisba arag calankii Soomaaliya calan madow ma ahna calankii Soomaaliya aan arag aan xoreysano dalkeenna howlgal ha loo diyaar garoobo taayiga iyo mataqaanaa iyo labiskaba inaan mataqaanaa iska furno furunta aan iska xaadirinno waa ilaahay diyaar waa mahadsantiin.